بيدوكينا بروقاي او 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 بي هقل تاقا لغا دافاي او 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 بي او بي تفاراروخ لغا دافاي او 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 بي او بي قلقل هذا لغا دافاي او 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 بي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قفك الدين تي سبدل دي لابو النبي عليه الصلاة والسلام. ولا ليال قفك هدي أو يدين تي إسلام كا هدي أو قفك عايو أما أو دلعي عايو أما أو تعنيو أما رسولك صلى الله عليه وسلم با أو عايا أما ملائكته قفك سيكو قالوا بيه. نبي عليه الصلاة والسلام حديث كإمام البخاري أو صوص عريح من وعدي قفك الدين تي سبدل والدين تكبح دل أبو النبي صلى الله عليه وسلم حكم كيس ودلوي. نبي عليه الصلاة والسلام وقت كيسي وحي بسرود دقيي وآيالها قرآن كوي رسول كيسرود دقيين بعد من كي منافقين تها وحا أي دلعيين صحابة نبي عليه الصلاة والسلام إيا النبي صلى الله عليه وسلم بي دلعيين إلهي سبحانه وتعالى وحي كيسرود دقيي ayada quraan uu nabiga soo dejiyay ayadkaas oo ilaahay ku tilmaamayo gaalnimada ay ku dhaceen iyo say u gaaloobeen ilaahay wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala wala in sa'altum la yaquluna inma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum ilaahay wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala hadaad weydiiso oo aad tiraahdo ama aad tiraahdaan maxaa nagu kalifay inaad diinta wax ka sheegtaan ama aad saxaabada caydaan waxay oranayaan waan dheeldheelaynay وان كفتميني ان طريقه ايان كمريني كفتم بين نغا اهيد الى وحي سبحانه وتعالى لا تعتذروا قد كفرتم بعد ايمانكم فعذر دارنين واد قالودين ايمان كديبات قالودين انت دي ايمان شاغتين كديب اياد اياد قالودين وحد سميسنا وا وح قالنما ولا ليال ان الهي رسولك سي دينته لعاي كفتن مال عيارنا مال ان وحدو سير دبا قفكو أرنتا أو سميي هدو سير كفتا أو سميي واسكو مدوي لأن هذا بحال كان وحن كعب دينا يا ونكا بيامينا يا مانتا أو بيشا في فبراير أي تايكو وافق سنة تضبضي بشي اللي حاد كون إيا أفر بقول يكو بيا فرتن كي جريدة شالي ما هنا درهاد هل كان هوتيل كان رئيس وحكا دعي حفلت باكا دعي حفلت دو حكا سوقي بقالي بارا سابكي قوبلكا عبد الرحمن احمد ayaa ka soo qayb galay een wuxuu halka uu ka sameeyay runtii wax aad iyo aad ay dadku uga yaabeen oo dhalinyartii ka argagax galiyay oo aad ogtihiin oo laga yaabo in meelaha qaar koodna laga hadlay jamciyada laga hadlay masaajidada laga hadlay ninkaasi wuxuu si badheera oo cad u caayay ilaahay subxaanahu wa ta'aala diintiis diintu caayay een meesha gudaheedana uu ku caayay dibadana uu soo baxay oo banaankana uu ku caayay arintaasi anigu aad iyo aad baan shakhsiyan ayaan isku dayay inaan baaro intaanad ka hadal waa inaad wixii baadho waan baaray dadkii goobjoog ahaa baan raadiyay waxaan afkooda ka soo qaaday saddex qof oo waaweyn oo muddo kara oo looga qaateen ah oo dad maanta dhacdhacan lahayna oo mas-uuliyiin laba ka midii mas-uuliyiin sare ay yihiin ayaan ka soo qaaday afkoodaan ka soo qaaday inay dhegahooda ku maqlayeen meeshan ay taagnaayeen ay joogeen weliba qaarkood waxay caddeeyeen ninkaasi marar badan oo kale inuu diinta caayay oo saddexdaa qof ee nafkooda ka qaaday mid ka mid ah wuxuu caddeeyay mar kale oo hawl kale laga hadlayay ee ana haddana dhegahayga ku maqlayay buu marka laba jeer buu ka markhaati kacay mar hore iyo waxa weeyaan darraad oo goobjoog oo u ahaa marka bara saabku waa madaxweyne wey waa ra'iis ama waxaan oran karnaa waa madaxweynaha gobolka wey gobolka isagaa loo xilsaaray qofkii madaxda ahaa ee mas-uulka ahaa ee ummad loo doortay ee ummad hor joogay haddii uu dhalinyartii da'yar tahay dhexdooda oo diinta ku caayay runtii wax la qisan karo maaha arrintaasi si fudud bay iyaguna u caayaan oo diinta u caayaan markay qofka weyn arkaan oo diinta caayay qofkii madaxda oo diinta caayay waxaa la yiraahdaa annaasu calaa diini muluukihim dadku kolba madaxdooda iyo dadka u taliya ayay diintooda leeyihiin arrintaasi waxaa loola jeedaa
dadku waxay ku daynayaan qofka madaxda ay ku daynayaan dhaqankiisa ay ku daynayaan akhlaaqiyadkiisa ay ku daynayaan waxqabadkiisa ay ku daynayaan marka qofka noocaasi markuu ummadiisa hor joogsado oo madax u noqdo oo mas-uul noqdo oo gobolan uu ka taliyo oo dadkiina ay arkayaan inuu mar iyo laba iyo saddex arrimaha una ku dhacayna in ka badan uu ku dhacayo runtii waa wax aad iyo aada loola yaabo weeye marka waxaan leeyahay cabdiraxmaan axmed ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen marka koowaad waad gaalowday waa gaalow cad weeye cudur daar male kafta waan kaftamayey waan xanaaqsanaa male in badan bay arrintaas ay dhacday inaan iclaanka halkan ka hadalnana waxa keenay isagaa si bablika oon xishood lahayn dadka dhexdooda diinta uga cayay boqolaal qof baa arrintii qaaday suuqay gashay meel kastay martay waxaa laga yaabaa in badan inay ku aafoobaan oo ay u arkaan bade waxaan inuu yahay wax iska caadiya waxa kaloo igu kalifay maanta inaan halkan aan ka hadlo oon kelmaddan aan ka sheego waxaa laga yaabaa in dadyowga qaarkood ay u arkaan in la dhaleecaynayo ama wax laga sheegayo ama lagu xadgudbayo waa arrin dhacday waa arrin aan hubinay waa arrin gunteeda aan gaadhnay waa arrin anigoo hadlaayay aan saddex qof oo muhiima afkooda ka qaaday wey marka ilaahay u toobad keeno ilaahay baa loo toobad keenaaye ilaahay ha u soo noqdo cabdiraxmaan watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almuuminuuna lacallakum tuflixuun ilaahay u toobad keeno si dhaba ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keen arrinta labaadna aan lahayna waxa weeye madaxweynaha waddanka madaxweyne muuse waxaan leeyahay isagana waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ummadda kaa saaran mas-uuliyad weyn ayaa kaa saaran mas-uuliyadda kaa saaran ummadda aada u qaaday waxaa ka mid a cidda aada u xulaysa dadka eed mas-uul uga dhigayso inuu noqdo qof muddo kara oo ummadda u naxaya oo dadka u turaya oo ammaano leh oo hantida ummadda aan boobin oo dadnimo leh oo diin leh oo akhlaaq leh inuu qofku noqdo wey ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame wuu ku soo taagi doonaa madaxweynow kana madaxweynaha iyo kana raciyada ma kala leh qof kastiiba ilaahay baa soo hortaagi doonaa isagoo qaawan oo cagaagan ilaahayna waa la xisaabtamaya mas-uuliyadda ku saaran waa mas-uuliyad culus weeye maalinta qiyaamana qofka ummad dhan loo soo joojinayo ummad dhan kii gaajo u dhintay iyo kii diindarro u dhintay iyo kii xaqiisii la boobee xaqiisii la duudsiiyey iyo kii la dhacay qofka kii dhiiggiisii la daadiyey ka loo soo joojinayo wax sahlan maaha wax lagu ordana maaha mas-uuliyaddaasi ilaahay oo ku saaray iyo xilka aada hayso inaad ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsato oo dadka aada meel u dhiibayso iyo kana xisbigayga ah iyo kana kan ah inayna noqonine ayaa wadi kara la yidhaahdo ayaa mas-uuliyadda qaadi kara ayaa ummaddan u turi kara ayaa waddanka hagaajin kara inaad tidhaahdaan waxaad moodaa maanta waxa wax lagu dooranayay ree hebel baa ka maqanay ayaan ku buuxinaan wey rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi kullukum raacin wakullukum mas-uulun can raciyatii waalimaamu raacin wamas-uulun can raciyatii wuxuu nabigu yihi sallallahu calayh wasalam qof kastoo idinka naga midihi waa ilaaliye waa mas-uul weeye mas-uuliyaddana waa looydin maalinta qiyaame imaamku ama qofka mas-uulka ah ee ummaddu ay dooratay ee ummad u taliyaana waa raaci waa ilaaliye ummaddaa oo dhan baa isaga loo diray maalinta qiyaamana ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiin doonaa marka waxaan leeyahay oo madaxweynaha leeyahay daa dooranaysa cid wanaagsan ha noqoto cid wanaagsan oo ummaddu ay ku raysato oo wax u qaban karta ha noqoto dhallinyartana waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah ee aadka u liita muxuu ahaa dee dhaqankooda au liito qofku hadduu khaldan yahay in lagu daydo maaha in lagu daydo maaha in diintiina aada ilaashataan oo diintiina ad muxuu ahaa aada xifdadaan diinta inaan ilaalin dhammaan wayna wada saaranta culimo iyo muxuu ahaa caame iyo madax iyo intaba inaan diinteenna xifdinoon ilaalino ayaa dhammaanteenba ina saaran marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ninkaasi ma istaahilo mas-uuliyad ma istaahilo halkanna inuu mas-uul ka noqdo ma istaahilo meel kale in la geeyana ma istaahilo waayo halkan wuxuu ka sameeyey unbuu meel kale haddii la geeyana au samayn doonaa marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuunan halkanna mas-uuliyad ka hayn kaasi meel kana aan loo dirin ee loo yeedho oo waxa weeyaan ilaahay toobad keen la yidhahdo hadduu toobad keenana dee dhaqan celina u gala dee oo masaajidda u galo ilaahay toobad keeno oo dhaqankiisa wax badan au ka bedelo ummadda u ka mid noqdo